saaxiibayaal shirkaddan looma furi doonin inay telefoon samayso waxay samayn jirtay waraaqaha wax lagu qoro iyo kuwa musqulaha sanado kadib warshadii waxay kaloo bilowday soona siyaadisay saamaynta kabaha caaga ah iyo taayirada baabuurta laakiin sirta isbeddelka waxay timid sanadii 1960meeyadii marka ay shirkadu go'aansatay inay abuurto qayb yar oo baarta qalabka elektarooniga iyo fiilooyinka isgaarsiinta dawladda dunidu waxay bilowday inay isbeddesho hirar cusub oo raadiya ah ayaa hawada soo galay maamulayaasha shirkadda reer Finland waxay arkeen aragti waali ah mustaqbalka dadku iskuma dhex wada hadli doonaan fiilooyin guriga ku xiranna ma sii jiri doonaan balse qof kasta wuxuu jeebka ku wadan doonaa telefoon dhex mara hawada يعني تليفون وايرلس سنadii 1982 waxay soo saareen telefoonadii ugu horeeyay ee baabuurta la dhigo kii ugu caansanaana wuxuu ahaa Mobira Senator wuxuuna miisaankiisu ahaa 10 kilogram si aad telefoon ugu hadasho waxay u baahnay inaad qaado culays aad u badan maadaama uu telefoonka aad u cuslaa laakiin taasi waxay ahayd bilowgii kacaanka sanadii 1987 waxay soo saareen Mobira Sitman markaas uu madaxweynihii midowga Sovieti Mikhail Gorbachev isagoo ku sugan caasimadda dalka Finland ee Helsinki ee telefoonka cusub ee Nokia ahaa Mobira Sitman 900 u isticmaalay inuu si toos ah u soo waco wasiirkii isgaarsiinta oo fadhiyay caasimadda midowga Sovieti ee Moscow laakiin xilli ay shirkaddu isu diyaarinaysay in adduunka qabsato waxaa ku habsatay masiibo weyn dhaqaalihii dalka Finland ayaa hoos u dhacay suuqyadii waaweynaa way xirmeen shirkadii waxay gashay deyn baaxad leh iyo wax isdabamarin dhanka maamulka ah culayskii iyo walbahaarka jiray dusha ayay u xamili weysay waxaana dhacday dhacdo argagax leh gudoomiyihii guud ee shirkadda Kari Kairamo oo ahaa ninkii maskaxda u ahaa isbeddelka ayaa isdilay sanadii 1988 sabab la xiriira niyad jab iyo cadaadis maaliyadeed shirkadii waxay weyday hogaankii waxayna qarka u saarneed inay kacdo oo ay xiranto ma jirin qof aaminsan in caagsameeyaashan reer Finland ay badbaadi karaan haddaba sidee shirkad agoon ah oo gudoomiyaheedii uu isdilay maaliyaduna dusan tahay uu guuleystay in dhowr sano kadib ay noqoto boqorka tiknoolajiyadda adduunka nin noocee ah ayaa badbaadin doona maxayse tahay go'aanka waalida ah ee uu qaadan doono